habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan muujada FM 89 MHz Jowhar iyo nabaaxigeeda online ka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa habeen khamiis ay sii hooyaneyso jimco ayaa soo galeysa. taariikhdu waxay tilmaamaysaa 24-ka bisha 9aad sanada 2020. qodobada barnaamijkan idin kugu hayno waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dalka oo kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin kale, dowladda Soomaaliya oo kulan wada tashi ka daafurtay magaalada Muqdisho, taliska booliska Galmudug oo ka warbixiyay halka uu marayo saldhig laga dhisay dhuusamareeb, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si kulan looga hadlay dilal ka dhacay gobolka Gedo, wasiirka waxbarashada Galmudug oo iskuul waxbarasho ka xarig jiray gudaha deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud, doorasho ka dhacday magaalada Gurceel ayaad maqli doontaan qodobadaasi. Wixii nagu soo kordha ayaan idin haynaa. waxaan ahay Cumar Yuusuf Maxamed, barnaamijka daacada ayaa soo saaray, farsamada waa Abu Karyere. intaasi oo dhan aan ka hormarino wararka caalamka iyo Cabdicasiis Haykal. Mahadsanid Cumar. magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kulanka la qaatay wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xaaladda ka taagan dalka ay ka mid tahay ka shaqeynta wadajirka, sidoo hadalka ku gudbi lahaa marxaladda doorashada lagu wado inay ka dhacdo sanadka 2022-2021. kulanka ayaa ku soo aaday xilliga wasaaraha dalka uu kulamo kala duwan ku yeelanayo mas'uuliyiinta maamul goboleed ee qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho. sihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho wuxuu ka daafuray kulan looga hadlay wada shaqeynta bulshada ee xukuumadda. abuukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa shaaciin wasaaradda ay ku dhaqaaqday sidii loo horumarin lahaa cadaaladda, iyagoo sheegay inay muhiim tahay wada shaqeynta bulshada ee xukuumadda si horumar weyn looga gaaro. musuqmaasuqay waxyaabo kale sidoo hadalku u dhigay. magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa maanta ka dhacday doorasho lagu dooranayo guddoomiyaha rugta ganacsiga xubnaha u tartamay xilka ayaa ahaa 4 ruux, iyagoona bulshada ka soo qayb gashay doorashada hadallo kooban u jeediyey. wareegga koowaad ee doorashada ayaa la gudagalay, waxaana isugu soo haray 2 mashruuc oo helay codadka ugu badnaa. wareegga labaad ee doorashada guddoomiyaha rugta ganacsiga waxaa ka soo baxay Cabdixakiin Cabdullaahi Cali sidoo uu sharaxayo guddoomiyaha guddiga doorashada rugta ganacsiga Gurceel. weli waxaa taagan saameyntii ka dhalatay daadadkii wabiga Shabeel uu ka geystay qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, deegaanadaas ay ka mid tahay Afgooye, Awdhigle, deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu magacaabay guddi loo xilsaaray ka shaqeynta si loo samar bixin lahaa dadka uu sameeyey fatahaadii. waxaa jiray deeqo lagu talagalay oo la gaarsiiyay dadka Afgooye, deegaano kale oo ka tirsan gobolka, inkastoo ay cabasho ka jirtay sida loo wajahay qaybinta deeqdaasi. maalmahan waxaa gudaha degmada Afgooye ku sugan guddigii uu magacaabo madaxweyne Lafta Gareen oo dadaalo ku jiray sidii loo dhameystiri lahaa inta ka harsan saameynta ka dhalatay fatahaadii wabiga uu ka sameeyey Afgooye. maanta oo Khamiis ay dib ugu bilaabteen magaalada Beedhow ee xarunta gobolka Bay, deegaanka Galisoor oo gobolka Galgaduud waxaa xariga looga jiray iskuul hoose dhexe sare oo laga hirgeliyey gudaha deegaankaasi. wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo xariga ka jira iskuulka ayaa sheegay in Galmudug ay xoogga saari doonto sidii bulshada reer Galmudug ay weli lahaayeen adeegyada xasaasiga sida waxbarashada. arrimo kale wasiirka ayaa shaaciyay baahi walba oo wajahda shacabka deegaanka ay diyaar u yihiin inay waxbaan ka qabtaan. Bashiir Abshir Geedi, taliyaha ciidamada booliska Galmudug, ayaa ka warbixiyay dhismaha saldhigga lagu sameynayo magaalada dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. taliyaha ayaa sheegay dhismaha xilligan uu marayo meel wanaagsan ayayna ka qayb qaadanayaan dhammaan ciidamada ku sugan dhuusamareeb, waxaana bulshada reer Galmudug gaar ahaan kuwa ku dhaqan dhuusamareeb ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xabsigaani. xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay ciidamada Kenya weerar ku soo qaadeen deegaan ku yaala xuduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya ay ku dileen dad shacab oo halkaas ku sugan, kuwo kale ay dhaawac gaarsiiyeen siday hadalku u dhigeen xildhibaanada. xildhibaan Cali Maxamuud Cali Magan iyo xildhibaan Haashim Nuur ayaa sheegay mar kaliya inaysan dhibaatada dadka shacabka ay kula kulmaan ciidamada Kenya. tiro dheer jir ayaa ciidamada Kenya waxay gobolka Gada ka geysteen dhibaatooyin isxiga, mana jirto cid wax ka qabatay dhibaatooyinkaas marka laga reebo in la cambaareeyo oo kaliya. wararka caalamka waa naga intaas. aan dib idin ku celi barnaamijka caawada Soomaaliya, wariyeena Cumar Guux. aad baad u mahadsantahay Haykal. aynu ku bilaabnay saaxiibayaal, sida hordhaca warkaba aad ku maqlaysaan, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada caasimada ee Muqdisho waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiin kale. ra'iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada caasimada ee Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Beer Shabeelle iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kulankooda uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka kuwa oo lagu wado inay dhacaan sanadda 2022-ka. Madaxda maamul goboleedyadan maanta la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu ka dhageystay talooyin ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinka qaar ee dadka ay wajahayaan. Dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan wada tashi ah waxa ay ka dhaafurtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxa ka qayb galaya shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah. Maxamuud Daacad ayaa soo koobaya. Si hayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka dhaafuray kulan looga hadlayay wada shaqeynta bulshada iyo xukuumadda. Abuukaati Xasan Xuseen Haaji ayaa shaacay in wasaaradda ay ku dhaqaaqday sidii loo horumarin lahaa cadaaladda, isagoona sheegay in muhiim tahay wada shaqeynta bulshada iyo xukuumadda si horumar weyn looga gaaro musuqmaasuqa iyo waxyaabaha kale. Waa sida uu hadalka u dhigay abuukaataha. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha tababarkan iyo kasoo qaybgalayaashaba. Waxaa ka soo qayb galay tababarkan maanta loogu talagalay bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo bangiyada si ay u ogaadaan wasaaradda cadaaladda dadaalada ay waddo oo la xiriira dowlad wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Saad la socotaan, haddii la helo cadaalad iyo dowlad wanaag, musuqmaasuqa meesha wuu ka baxayaa. Wasaaradda waxay aad iyo aad ugu dadaashay inay horumariso cadaaladda guud ahaan iyo aasaaskii cadaaladda inay dhisto. Si hadda loo sheegay laba guddi oo aad iyo aad muhiim u ah dalkan in hadda baarlamaanka geynay, golaha adeega garsoorka oo garsoorka laf dhabar u ah, iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo asagana dowlad wanaaga laf dhabar u ah. Waxaan kala hirgelinay shuruuc siyaasooyin, waxaana ka qayb qaadanay inaan ku biirno heshiisyo caalami ah oo uu ka mid yahay kan United Nations-ka iyo kan African Union-ka iyo kan Carabta, Jaamacadda Carabta, oo ayagana loo diyaariyey inay kaabaan shuruuca maxalliga aan leenahay. Sababta loo beegsaday bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxay qayb weyn ka qaadanayaan dowlad dhisidda iyo horumarka dalka, qayb weyn ay ka qaadanayaan. Marka inaan isla socono dowlad ahaan qorshihii iyo istaraatiijiyadii la dagaalanka musuqmaasuqa aan diyaarinay iyo guddiyada aan hadda dhisayno iyo heshiisyada caalamiga oo aan qayb ka noqon rabno, inaan la socosiino bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay si dowladda iyo shacabkaba ay isla socdaan, waa la idin sharxay. Marka shuruucdan aan sheegayo iyo heshiisyadan maanta la soo bandhigay iyo waxay ku qoran yihiin waa la idin soo bandhigay, waxaana joogaa looyaro kolay ka socdo bulshada rayidka, waayna ku mahadsan yihiin talooyinkooda iyo tusaalooyinkooda oo ayagana la dhageystay. Ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahaa in laga hortago musuqmaasuqa, la helo dowlad wanaag, shuruucna loo diyaariyo, wasaaradda cadaaladda wax weyn bay ka qabatay. Waxaan haddana aad iyo aad u soo dhoweynayaana ugu mahadcelinayaa
رئيس الوزراء هنا عصب محمد حسين روبلة وأسجن الشلي خد بديس كشيء برنامج كحكومة ديس إنه كسر داري دانا خلق كهرتجا إلى دجالن كمصف ماسقة وحن دياريني شروع وحن دياريني سياسيين وحن دياريني شيسي عالمي على كهرتجا كرو وحن آمن سنة هاي وزارة عدالة أهان إن هاد ملفي عن أرنتاس مارين هاينو أنا وأولي بكود دال هاينو ديبو حبين تقر صوركا تاس أو آي كقيب قادن دونان إن شاء الله مركلا دستو قولها ديق قر صوركا وحد بارلمان كوريالو شاق بادن بانو تاشا دونتو على وبسارين هاي دتك دولد أشقية يدتك أشقية شركة ذا جارك لولي هاي هي بالشدة ريت كبا هي علماء الدين كلي ودون لو هذا سارني هاي وحال الرابطل كان حال ده هذا كجرو نقاله حال ده هذا كجرو أمني حال ده هذا كجرو أرمها بالشدة حالد وكجرو حق عدالد انت تسبقين وحلقة قبطو ايضو للراعي دولد وناك لقفوغان ايو مصف ماسوخ سيدي شروع ذان اي اديدين شرك نوعا نوكلا وانسي واد دونا ان شاء الله شركي شركان كهوري نسا كولنكي كولنكان كهوري تاببارك اها وحلو قبطي أيوين كدولد على قبتي، وقيبت مالية دا يا قيبت معركتي قرصوركا، قيبت في بحر كله كله دون يا لقبتي هاي جنا قاد بيوقف هاي ديستين، مركز مركز تا عدن أرجنو، عدي إن لجارسيو أيتها هي فرينت عن درينو. ديار بان اونا هاي انا او قبانو اذن كنا كسو قيب قل كينا وان بوغادين ايا ان شاء الله وان شقين اينا وحان ارجين اينا دل كينا قول نحمو داعد راضي هاي تلفشن كاستي مقدشو اهد بادو ما سنتهي داعد مقالة عاصمة ده هاي مقدشو وحامان تلقو قبتي مناسبة لقو حسيي مالين تعالميقة اهي بضاها الدونك عاكا غيب قلي مسؤولين كترسن حكومة ده فدرالكا هاي سوماليا اقاسمها قودة وزارة ده كده هايو قاديد كبادة محمد عثمان علي سيهايها وزير كحقان كعافماتك محمد سعيد عبد الله سيهايها وزير كحقان كوزارة ده كلوميسيقة عبد الله عمر أبشيرو تليها عيدا كبادة أدميرال عبد الحميد محمد درر سيهايها وزير كدكذا مريان أويس جامع أيها هل كاسي هذا اللقو من كجيدي إن مالها الله صوم مري وهذي أهان الله هيدي إن استراتيجية اللقو تلقى لي قاعدين كبدا هذي أهان الله هيدي ضدك بدا سوماليات انتي كل رومان ودمد عالم كلقى صو أروريو هذي أهان الله هيدي قابك إيا قرشها عن وزارة دعودة جيسي gudahaan waxaan rabnaa waxa qaybtaas qaadan doono rabnaa inay ku hadlo wasiirka marka hadafkaygu waa soo dhawaada ku soo dhawaada maalinta weynaynta ama xuska badaha adduunka ee dawladda Soomaaliyeed mar allo cudurkani ku soo saayay wadanka talaabooyin kugu horeeyay qaaday waxay ahayd siday ee badqabka muwaadinka Soomaaliyeed ugu shaqeyn lahayd oo meelahi cudurku ka soo galay ha noqoto waxaan dhahday ee garoomada ha noqdaan waxaan dhahdaa dekedaha marka waxaan sida u dhaqsiyaha badan ay isugu yeernay dawlad goboleedyada wasaaradahooda caafimaadka aha hawlaha ugu waaweyn ee qabna waxay ahayd in entry points oo ay dekeduhu ka mid yihiin in ay joogaan shaqaale wasaaradda dhanaantii hawl u qabta laba bil ka hor waxa badeena soo galay dhowaad 300 oo maraakiib iyo doomo isugu jiro oo wadanka Iran laga leeyahay waxaan sameeyney wixii media adduunka la xariirnay abood aan lahayn anaga waa media habis way naga tageen hadda isbuuc la soo dhaafay hadana ku soo laabteen
هذانا وحاسمين إن كمبينا إن أوجسرنا أفنا أوجسرنا وأن أوجد عونه لما هي هذا قصية كلونك سيدا IOTC Indian Ocean Commission of Hirir دوم علينا أما ممبر كنا هيبو إذا كان بدأ يدفع حبايب الصومالينا وعيادة كتيران سيدي لوطة يين لها إن أوهن الله يين بدو الصومالي أدي الله ودله إن مستنة كان سنة كيسة كلو حن رتشينيا إنه هل كان حفلة دان إنه أي ما أنت وجود بالدقة إنه ما أنت بلاها دونك إن أي نقطة أنت بالتاريخ بدأ إننا أن لسهم إن شاء الله يدون أدي الله ودله إنه وزارة إنه هشو شروطه لغو معمول لها برنامج يدان بحث وين له وزارة وحي كشقيسة إن إيسو سارتو بوليسي لغو معمول أيو مراكيب تغنحسيغا أو رنتي هيئة International Maritime Organization قعوين إيكا قيستي نسيدو كالي وحا نقرب تاغن أو أريمهان بحث لي نقو قرب تاغن هيئة إيو كاب أو رنتي آد أغنين إيسا أما أنكرد عدعيني بإني أقونتن لهور مريو سي أمد الصومالية دي أغفا إذيستان بدان بحد له ورنتي سكيالة داد كينينا إرنتي أقونتي ودي إيكو يرتا ومسؤوليينتي ماانتا كاقب غلاي مناسبة داسي كرد عدعي مغالا دا عاسمة داها مقدشو لغونا حسيي مالينتا بداها أدونك تاليسكا عيدان كابوليسكا قل مدوك ايا وحا ايكا ورمين هالكا اومار ايو سالدقا لغرد سايو قدها مغالا دردو سمره بي عاسمة دولد قبلتك قل مدوك سالدقان ايا سالدقي اقووينا قل مدوك سيدا اي شاقين مسؤولين كاترسان قل مدوك انا شاقدان قبل لاونا لكن وحان قبل لاونا نياد اداك كالسوني iyo in runtii aan shaqadan aan ka guul gaari karno waana shaqooyin badan oo hore aan soo tijaabinay xilmano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay isugu yimaadeen kulan ay oga hadlayeen dilal ka dhacay gobolka Gedo xuduuda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayay dilalkani ka dhaceen markale Maxamuud Daacad ayaa soo koobaya xilmano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay أنا إذا مدى كينيا أي وير كسو خادن ديغان كويا لحدود دالكا صومالي إيا كينيا أي نكو دلين داد شعب أو هالكا سكسوكنا كوو قلنا أي داوعي غارسيين سيدا أي هادالكو ديغان حلبانا دا حلبان علي محمود علي مغن إيا حلبان هاشيم نور أيا شيغي إن مركلي أي سن إهن ديباتا دادكا شعب أي كالاكولمان إذا مدى كينيا وحان ساكا سووني بهالكان إنكو xubna ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka waxa halkaan keenay oo ka hadlayna ragii naga horeeyeen ay ka hadleen waxa weeyo xad gudub anahay markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee ay ku sameeynayaan deegaanadaas xuduuda la leh dawladda Kenya ma shala ma ahane darad ayaa waxay weerar ku soo qaadeen ciidamada Kenya iyagoo labiskoodi wato tuulo yadoo la yiraahdo oo ku taal xuduuda gobolka Gedo oo u dhaxayso magaalada Ceelwaaq iyo degmada Damas dhaxdooda si lama filaan ah oo dadka ayaga ayna diyaar u ahayn ama aysan isku difaaci karin ama aysan ka carari karin ayay soo galeen afar qof afar rag ah ayay meesha ku qabteen afar tirag ah nin bay dileen inkii ay dileen iyo saddex nool iyo nin dhintay ayay qaateen oo saarteen gaadiidkooda oo la tageen waa nasiib darro sababta ay u soo weerareen iyo meed inay qaataan iyo kuwii kale inay xirtaan waa waxaan la qaadan karin xuquuqda bini'aadamka aad uga fog yahay arrintaas dawladda Kenya waxay caadeysatay gobolkaas Gedo waxaan loo oran karin mar iyo laba iyo saddex oo la tiri karin si kasto oo dadka loo bahdilo oo loo dhibaateeyo maray diyaaradaha ku garacaan iyo maray inta soo galaan ay laayaan oo magac shabaab u yeelaan shabaab weeye ay yiraahdaan intaas subo dhib badan bay u geystaan wax kale iska dhaafay waa dadka laay xoolaha geeli iyo xoolaha ayay ku duqayaan diyaaradaha waxay inta ilaa iyo heer wabiga ay tagaan ayay geedaha cambaha iyo dhirti miraha lahayd ayay baabiyaan waa cadowtinimo cadowtinimada moogta waa kala fogtahay moogta dadkii halalaayo wixii ay dhaqan hayeen hortood halalaayo waa arrin aad u adag weyn
arintaas ma aha arin loo dulqaadan karo haddaana xildhibaanadii beesha xildhibaanadii deegaanka xildhibaanada soomaaliyeed golaha shacabka ah deegaankaasna intayada badan ka soo joodno haddaan nahay ma aha wax la qaadan karo waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa gardarradaas aan geed loogu soo gaban ee kiya samaynayso in nalala arko kenya waxaa laga yaabaa inay dadku u sheegto oy tiraahdo shabaab baa la dagaala shabaab baa lahayn inaysan shabaab ahayn dad shacabka ee deegaanadaas deganaa ee xuduudda la lahaa kenya weeye dadka la leynhayo xoolahoodaa la laayaa dhirtaa la gubaa ayagii baa qaarna la afduubtaa qaarna meyd ahaan lagu qaataa waxaan loo dulqaadan karaa iyo waxa yeeli karana midna ma aha waxaan ugu baaqaynaa dowladda soomaaliyeed ee federaalka ah waxaan ugu baaqaynaa arrintaas ayada ah maadaamaysa tahay ani soo noqotay aysan ahayn mar iyo laba iyo afar iyo shan marna ma aysan ahayn hadda waxaa ku cusub waxaa weye meyd in la xambaarto bas intaa nagu cusub waxaa weye dadku way leen jireen xoolahana waa leen jireen dhirtana waa gubi jireen laakiin arrinta hadda nagu cusub waxaa weeye meydkiina inay qaataan marka arrintaas ayada waxaa loo dulqaadan kara maaha waxaana dowladda federaalka ah heer madaxweyne iyo heer ra-iisul wasaaraha cusub oon hadda ansixinaybo in arrintaas iyada lagala hadlo wax la qaadan karo iyo wax daris wanaagana midna aysan ahayn waxaan cambaaraynaynaa dhacdadii shalay ka dhacday ceelwaaq gobolka gado dhacdadaas oo ahayd ciidamo kenyan oo KDF ah oonan Amison yaa waxay soo galeen oo kasoo gudbeen dhinaca kenya waxay soo galeen ceelwaaq waxay tageen tuulo la yirahayadoo oo u dhexeysa ceelwaaq iyo dhamas 20 kilomitr u jirta ceelwaaq tuuladaas waxay uga tageen dad degan oo deegaan ah dadkii ay soo qabteen waxay soo aruuriyeen 4 rag ah oo ka mid yahay maxamed shiidi xasan warsame barre qorane cabdulaahi warsame abaayle iyo warsame abaayle cilmi 4 ragga ah way qabteen way jir dileen meesha ay ku dileen nin bay ku dileen oo madaxa badaga dhufteen 3da kale iyo ninkii dhintay meydkiisii way qaateen waxayna la aadeen dhinaca kenya xuduud ay la gooyeen waxay ka soo baxeen askartan oo KDF ta ah oonan Amison taheen meel la yirahaa ceel goolaje ay ka soo baxeen ay ka soo duuleen oo ka soo aadeen dalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya falkaas ay ku kacday inuu yahay fal aad u fool xun in shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo reer baadiyaha oo xoolahooda dhaqanaya arigood raacanaya la laaya guryahooda in looga la dila oo la yiraha waa waxba waa shabaab waa ayaan darro shabaabku waa la yaqaanaa meesha joogaan way ogtahay dowladda Kenya way ogtahay si taarget aad aadahan taarget gareysata laakiin waxaan ka xunnahay oona cambaareynaynaa in ay shacabka masaakiinta oo guryahooda jooga xoolahooda dhaqanaya ay bilaa maskab kulays waan arrin aad u fool xun waxaan la sheegayaa 3daas qof iyo ninkii meedka ilaa hadeer inaan nool iyo geeri lagu haynin meel ay jiraan la ogeen balse ay la gudbeen oo la aadeen ceel galooje waxaana ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya federaalka inay arrintaas wax ka qabato maamulka ceelwaaq joogana waa aad baan u dhaleelsanahay ilaa hadeer kamay hadlin kamay dhiidhinin wax ay ka geysteen malaha waxaan leeyahay maamulka ceelwaaq joogo inay arrintaas wax ka qabtaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu fahmuud aad raadiyaha telefishinka city muqdisho aad baad umaasan tahay daacad qeybii dhexe barnaamijka caawa iyo soomaaliya ayaan isla soo garanaysaa xibayaal meel kastoo aad joogtaanna habeen wanaagsan ayaan hawadadan ka leenahay muujada fm 89 megahertz jowhar iyo nabaaxigeeda ayaad naga maqlaysaan onlineka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahana soomaaliya iyo inteeda kale ayaad toos nooga maqlaysaan saaxiibayaal mar kale aan dib idinkugu celiyo wararka caalamka iyo cabdicasiis mahadsaned cumar magaalada muqdisho ee caasimada dalka waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha dowladda jubbaland axmed maxamed islaam ayaa kulanka la qaatay wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda ka taagan dalka ay ka mid tahay ka shaqeynta wadajirka siduu hadalka ugu gudbi lahaa marxaladda doorashada lagu wado inay ka dhacdo sanadka 2022-2021 kulanka ayaa ku soo aaday xilliga wasaaraha dalka uu kulamo kala duwan ku yeelanayo mas-uuliyiinta maamul goboleed ee qaarkood ku sugan magaalada muqdisho
sihayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho wuxuu ka daafuray kulan looga hadlay wada shaqeynta bulshada ee xukuumadda. Abuukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa shaaciin wasaaradda ay ku dhaqaaqday sidii loo horumarin lahaa cadaaladda, iyagoo sheegay inay muhiim u tahay wada shaqeynta bulshada ee xukuumadda si horumar weyn looga gaaro. Musuqmaasuqay waxyaabo kale sidoo hadalku u dhigay. Magaalada Gurceele gobolka Galgaduud waxaa maanta ka dhacday doorasho lagu dooranayo gudoomiyaha rugta ganacsiga xubnaha u tartamay xilka ayaa ah 4 ruux, iyagoona bulshada ka soo qayb gashay doorashada hadlo kooban u jeediyay. Wareegga koowaad ee doorashada ayaa la guda galay waxaana isugu soo haray 2 mushuurax oo helay codadka ugu badnaa. Wareegga labaad ee doorashada gudoomiyaha rugta ganacsiga waxaa ka soo baxay Cabdixakiin Cabdullaahi Cali sidoo sharaxay gudoomiyaha gudiga doorashada rugta ganacsiga Gurceele. Weli waxaa taagan saameynta ka dhalatay daadadkii wabiga Shabeel oo ka geystay qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, deegaanadaas ay ka mid tahay Afgooye, Awdhiigle, deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu magacaabay guddi loo xilsaaray ka shaqeynta si loo samar bixin lahaa dadka uu sameeyay fatahaadii. Waxaa jiray deeqo lagu talagalay oo la gaarsiiyay dadka Afgooye, deegaano kale oo ka tirsan gobolka, inkastoo ay cabasho ka jirtay sida loo wajahay qaybinta deeqdaasi. Maalmaan waxaa gudaha degmada Afgooye ku sugan guddigii uu magacaabo madaxweyne lafta gareen oo dadaalo ku jiray sidii loo dhameystiri lahaa inta ka harsan saameynta ka dhalatay fatahaadii wabi uu ka sameeyay Afgooye. Maanta oo Khamiis ay dib ugu bilaabteen magaalada Beedhow ee xarunta gobolka Bay, deegaanka Galisoor oo gobolka Galgaduud waxaa xariga looga jiray iskuul hoose dhexe sare oo laga hirgeliyay gudaha deegaankaasi. Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo xariga ka jira iskuulka ayaa sheegay in Galmudug ay xoogga saaray doonta sidii bulshada reer Galmudug ay weli lahaayeen adeegyada xasaasiga sida waxbarashada. Arrimo kale wasiirka ayaa shaaciyay baahi walba oo wajahda shacabka deegaanka ay diyaar u yihiin inay waxbaan ka qabtaan. Bashiir Abshir Geedi, taliyaha ciidamada booliska Galmudug, ayaa ka warbixiyay dhismaha saldhigga lagu sameynayo magaalada Dhuusamare ee maamulka Galmudug. Taliyaha ayaa sheegay dhismaha xilligan uu marayo meel wanaagsan ayayna ka qayb qaadanayaan dhammaan ciidamada ku sugan Dhuusamare, waxaana bulshada reer Galmudug gaar ahaan kuwa ku dhaqan Dhuusamare ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xabsigaani. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay ciidamada Kenya weerar ku soo qaadeen deegaan ku yaalla xuduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya ay ku dileen dad shacab oo halkaas ku sugan, kuwa kale ay dhaawac gaarsiin siday hadalku u dhigeen xildhibaanada. Xildhibaan Cali Maxamuud Cali Magan iyo xildhibaan Haashim Nuur ayaa sheegay mar kaliya inaysan dhibaatada dadka shacabka ay kula kulmaan ciidamada Kenya. Tiro dheer jir ayaa ciidamada Kenya waxay gobolka Gada ka geysteen dhibaatooyin isxiga, mana jirto cid wax ka qabatay dhibaatooyinkaas marka laga reebo in la cambaareeyo oo keliya. Wararka caalamka waa naga intaas. Aan dib idin ku celi barnaamijka Caawada Soomaaliya, wariyeena Cumar Guux. aad baad umaadsantahay Cabdicaziis. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa iskuul waxbarasho waxa uu ka xarig jiray deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Iskuulkan ayaa dhismihiisa waxaa isaga kaashaday hay-ad ka howlgasha gudaha deegaanada maamulkaasi Galmudug iyo bulshada deegaanka Galinsoor. Suleyxa Siman Cabdi ayaa warbixintan eegaysa. Deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud waxaa xariga laga jiray iskuul hoose dhexe iyo sare oo laga hirgeliyay gudaha deegaankaasi. Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo xariga ka jiray iskuulka ayaa sheegay in Galmudug ay xoogga saari doonto sidii bulshada reer Galmudug ay u heli lahayd adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada iyo arrimo kale. Wasiirka ayaa shaaciyay in baahi walba ee soo wajahda shacabka deegaanka ay diyaar u yihiin in ay wax badan ka qabtaan. Wasaaradda waxbarashada Galmudug ayada ayaa mas-uul ka ahayd iskuulkan quruxda badan in halkan laga dhiso. Waxaa kaloo taas mudan in la qeexo 10 macalin oo wasaaraddu ay bixiso ayaa iskuulkan jooga. Sidaas darteed waxaan rabaa inay caddahay inaanan anagu aanan ka laaban labada meelood oo la sheegay ee aan joogno deegaankan. Haddii ay timaado baahi macalin iyo baahi in iskuulkan iyo iskuulo kaleba la kordhiyo, wasaaradda waxbarashada Galmudug waxay diyaar u tahay inay ka shaqeyso, waxay diyaar u tahay in ay meesha ay tahay in lala aado ay la aado, islamarkaana ay cadaadis siyaasadeed ay saarto sidii loo heli lahay adeega waxbarasho ee looga baahan yahay meel kasta ee Galmudug ka mid. Suleyxa Siman Cabdi, raadiyo haye telefishinka City Muqdisho. Aad baad umaadsantahay Suleyxo. Doorasho ayaa ka dhacday magaalada Gurceele ee gobolka Galgaduud, taasi oo lagu dooranayay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee degmada. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yari ayaa warbixintan eegaya.
magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa maanta ka dhacday doorasho lagu dooranayo gudoomiyaha rugta ganacsiga. Xubnaha u tartamaya xilka ayaa ahaa 4 ruux, iyagoona bulshadii ka soo qayb gashay doorashada hadalo kooban u jeediyay. Waxaan aad u qabanayaa waxaa ka mid ah waxyaalaha aasaaska nolosha u ah oo ay ka mid tahay in magaaladan loo helo dabdamis, maadaama dad badan muddo badan dab una aanfaynayay, dabkaasuna uu yeeshay dhibaato badan bulshada ku haya. Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaan wada shaqeyn buuxda yeelanno ganacsiga iyo maamulka degmada. Qorshaha koobaad wuxuu yahay horumarinta dhismaha rugta ganacsiga degmada. Rugta ganacsiga degmada waxay u baahan tahay waa rug hadda wixii kor ugu deemaash gudiga shaqay jiray golaha baarlamaanka ugu badnaa ugu reer Guriceel iyo kuwa Galmudug dhamaantood waxaan ugu shaqeynayaa si cadaalada marka koobaad. Marka labaad waxaan ka shaqeyn doonaa deegaankan horumarkiisa iyo sharaftiisa. Inta wareega koobaad ee doorashada ayaa la gudagalay waxaana iskugu soo heray labo musharax oo helay codka ugu badnaa. Wareega labaad ee doorashada gudoomiyaha rugta ganacsiga waxaa ka soo baxay Cabdixakiin Cabdullaahi Cali, sida uu sharaxayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka rugta ganacsiga Guriceel. Ama xildhibaanada golaha dhexe uu ka koobnaa 33 waxay kala heleen Cabdiqaadir Axmed Dhoore wuxuu helay 16 cod, Cabdixakiin Cabdullaahi Cali wuxuu helay 17 cod. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyo iyo Telefishinka City, Jowhar. Aad baad u mahadsantahay Abuukar. Qaybii ugu dambeeyay barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya ayaan isla soo garanay saaxiibayaal. Inta aynu soo gabagabeyn, mar kale aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka. Mahadsanid Cumar. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kulanka la qaatay ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xaaladda ka taagan dalka ay ka mid tahay ka shaqeynta wadajirka sidoo hadalka ku gudbi lahaa marxaladda doorashada lagu wado inay ka dhacdo sanadka 2022-2021. Kulanka ayaa ku soo aaday xilliga ra'iisul wasaaraha dalka uu kulamo kala duwan ku yeelanayo mas'uuliyiinta maamul goboleed ee qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho. Sihaya wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho wuxuu ka daafuray kulan looga hadlay wada shaqeynta bulshada ee xukuumadda. Abuukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa shaaciin wasaaradda ay ku dhaqaaqday sidii loo horumarin lahaa cadaaladda, iyagoo sheegay inay muhiim tahay wada shaqeynta bulshada ee xukuumadda si horumar weyn looga gaaro. Musmaasuqi waxyaabo kale sidoo hadalku u dhigay. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa maanta ka dhacday doorasho lagu dooranayo gudoomiyaha rugta ganacsiga. Xubnaha u tartamaya xilka ayaa ahaa 4 ruux, iyagoona bulshada ka soo qayb gashay doorashada hadalo kooban u jeediyay. Wareega koowaad ee doorashada ayaa la gudagalay waxaana isugu soo haray labo mashruuc oo helay codadka ugu badnaa. Wareega labaad ee doorashada gudoomiyaha rugta ganacsiga waxaa ka soo baxay Cabdixakiin Cabdullaahi Cali, sidoo kale sharaxayo gudoomiyaha guddiga doorashada rugta ganacsiga Guriceel. Weli waxaa taagan saameyntii ka dhalatay daadadkii wabiga Shabeel uu ka geystay qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, deegaanadaas ay ka mid tahay Afgooye, Awdhigle, deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu magacaabay guddi loo xilsaaray ka shaqeynta si loo samar bixin lahaa dadka uu sameeyay fatahaadii. Waxaa jiray deeqo lagu talagalay oo la gaarsiiyay dadka Afgooye, deegaano kale oo ka tirsan gobolka, inkastoo ay cabasho ka jirtay sida loo wajahay qaybinta deeqdaasi. Maalmahan waxaa gudaha degmada Afgooye ku sugan guddigii uu magacaabo madaxweyne Lafta Gareen oo dadaalo ku jiray sidii loo sameystiri lahaa inta ka harsan saameynta ka dhalatay fatahaadii wabi uu ka sameeyay Afgooye. Maanta oo Khamiis ay dib ugu bilaabteen magaalada Beedhow ee xarunta gobolka Bay. Deegaanka Galisoor oo gobolka Galgaduud waxaa xariga looga jiray iskuul hoose dhexe sare oo laga hirgeliyay gudaha deegaankaasi. Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo xariga ka jira iskuulka ayaa sheegay in Galmudug ay xoogga saari doonto sidii bulshada reer Galmudug ay weli lahaayeen adeegyada xasaasiga sida waxbarashada. Arrimo kale wasiirka ayaa shaaciyay baahi walba oo wajahda shacabka deegaanka ay diyaar u yihiin inay wax badan ka qabtaan. Bashiir Abshir Geedi, taliyaha ciidamada booliska Galmudug, ayaa ka warbixiyay dhismaha saldhigga lagu sameynayo magaalada Dhuusamareed ee maamulka Galmudug. Taliyaha ayaa sheegay dhismaha xilligan uu marayo meel wanaagsan ayayna ka qayb qaadanayaan dhammaan ciidamada ku sugan Dhuusamareed, waxaana bulshada reer Galmudug gaar ahaan kuwa ku dhaqan Dhuusamareed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xabsigaani. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay ciidamada Kenya weerar ku soo qaadeen deegaan ku yaala xuduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya ay ku dileen dad shacab ah oo halkaas ku sugan.
kukala ay daawac gaarsiin sida ay hadalku u dhigeen xilwaanada xilwaan Cali Maxamuud Cali Magan iyo xilwaan Haashim Nuur ayaa sheegay mar kaliya inaysan dhibaatada dadka shacabka ay kula kulmaan ciidamada Kenya tiro dheer jir ay ciidamada Kenya waxay gobolka gada ka geysteen dhibaatooyin isxiga mana jirto cid wax ka qabatay dhibaatooyinkaas marka laga reebo in la cambaareeyo oo kaliya wararka caalamka waa naga intaas aan dib u ku celi barnaamijka caawada Soomaali wariyeena Cumar Guux aad baad u mahadsantahay Cabdi Aziz gudaanna saaxiibayaal waa naga intaas barnaamijkii uu soo saaray daacad aniga Cumar halkaan idin kaga soo jeedinayay saaxiibkii Abuukar Yaran dhanka farsamada uu ka qaabeenay Cabdi Aziz Haykal wararka caalamka ayuu inoo akhrinayay intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana isma dhaafna